assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawad aan ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka caalamiga ee guda qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ganacsada caana ku xiray magaalada caasimadda ee muqdisho maamulka degmada yaaqshid ee gobolkani banaadir ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee fuliya amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka banaadir kaasi oo ahaa in la burburiyo goobaha sharci darrada ee ku yaalla wadooyinka degmooyinka magaalada caasimadda ee muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiisha laamaha amniga dowladda soomaaliya iyadoona ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo qayb ay ka tahay ammaanka muqdisho iyo sidoo kale ammaanka guud ee gudaha dalka soomaaliya ciidamo ka tirsan maamulka puntland ayaa ganacsato caana ku dilay magaalada garoow ee xarunta maamulka puntland rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka puntland ayuu ganacsadahan ku geeriyooday siyaasiyaha wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa magaalada caasimadda muqdisho kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah warkii koobnaad ka daawanaysiin telefishinka wadaag daawad yal waana ginta